axmed ow xaaladda deegaanadii shalay ta lagu dagaalamay ee koonfurta magaalada laascanood oo ilaa 54 kilomitir dhinaca koonfur galbeed ka xigta magaaladaasi laascanood saaka way degantay sida wararka aan la xidhiiray gudaha gobolka sool iyo deegaankaasiba ay ii sheegayaan dhimashada iyo dhaawacba ay sii kordhayaan oo haatan dhimashada waxa ay gaadhaysaa ilaa 50 in ka badan oo dad baa u dhintay ilaa xalayto dhaawaca dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa 58 sida wararka aan ku helayo guddoomiyaha gobolka sool cabdirashiid xuseen cabdulle waxa uu goor rawatay inta inaan idaacadda soo gelin uu ii sheegay iyo maxaa tallaabo qaadeen aan weydiiyey wuxuu ii sheegay ina ay bedelayaan natiijadii hore waa siduu hadalka u dhigay oo tallaabo ciidan oo xoogan oo aanu haatan ka hor dhacay in uu iqaamayaan in xukuumaddu waxauna uu sheegay in la daweynayo wix tallaabo ee loo fidin karo ee gargaara dhaawacana ay socoto wasiirka wasaaradda caafimaadka doctor xasan ismaaciil isna goor rawito waxa uu ii sheegay in daawo iyo gargaar ku filaniba haatan ay yaalaan cisbitaalka magaalada laascanood islamar ahaantaasina waxlaaliya wixii daawo iyo dhakhaatiir iyo caafimaad ah ee ay u baahdaan markaasi diyaar loola yahay oo la xoojinayo oo arrinta isha ay ku hayaan oo intaasi ilaa xalayto aanay ka seexan marka inahaasi ayaa jira baaqayo fara badan baa soo baxaya culimaha hadday tahay iyo hadday tahay madax dhaqabeed iyo hadday tahay xukuumadda somaliland ba la leeyahay waa in xabadda la joojiya waa in caqliga uu shaqeeyaa waayo dagaalkani wuu soo noqnoqday ilaa 2004 oy dagaalamaya labadan beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi dhumaya deegaano kale oo koonfurta gobolka soola wuxuuna wuxuunba yihiin un qabiil iyo deegaan beberiyi hore ay ka bilaabmeen waxaana ugu dambeeyey dagaal 2 bilood ka hor dhex maray oo 22 qof ay ku dhinteen 6 ay ku dhaawacmeen dabeedna heshiis lasoo dhex dhigay laakiin haatan ayuu muuqato heshiiskaasi inau jabay.